إلى أنت النظافة دوا شيء مهم وهجودها بنلاش ابن آدم كا لأن يرد متدوعين تاي سيركس برعي وحي حفدها كل دوين أي ككوب أنت هاي مجلد برع أي كفوليان برنامج وعي جنيت بلارن كاسو كوهدن إلى أنت النظافة دوا وقت الروبات كا ما دام ولا جليح للروبات كجوجا بربارت المتدوعين تاي وحي برشد كوعي جلينين حن ند كل دوين أي كلا شح للروبات كا سيابها لوجه رتقي كريس دوك لا تسيابها ليسقي إلى أنت كرين تبا برنامج وعي جلينات كم بربارت سيركس برع أي قبل كتب دريا وغورين وحكا هادلي مدح برباتا سيقويان ادن داود احمد وعن وفافاين كبحيي وعي جلينتن ادل يرد متدوعين تاي كفلينيان حافظها مجالا دو برعو هل كان وحي نو توغنا انو اسكو وعي جلينو شغن بيوتكي اي دو غيرنس كل هراء دوتكي كل هذي اللو دنتي وحلو نقضي ما انت روبكا قوغا الهي دي نو ما شيء سيانو inno galaafada ama shoonbiyoodkaasi aan inno wax yeelayn ayaynu maanta wax yeelintan u joognaa halkan waxa idin la joogo qoladii Sarkis Burco waxa kala joogo qaalid ba joogo waxaynu maanta halkan doonaynaa inaan ku soo bandhigno wax yeelin hab masraxeed iyo ciyaaro farabadan oo galaam rogada barnaamijkani waa barnaamij wax yeelina oo ku aadan maadaama oo aynu waqti xaadirkan ku guda jirno xilli roobaado in sidii bulshadu ay u ilaalin lahayd nadaafadda deegaankeeda iyo nadaafadda goobaha biyaha ay ka cabto iyo agagaarkooda intaba markasta ay nadaafadda ilaalino waa markasta oo aynu ku noolaano deegaan caafimaad qaba markasta oo nadaafadda roo aynu la noolaanana waa markasta oo caafimaadkeenu u runtii liito barnaamijku waxa uu daaran yahay wacyigelinta nadaafadeed iyo xanuunada ka dhasha xilli roobaadka ee waxa rajaynaynaa inaan ka faa'iideysan doontaan insha Allah ta'ala sidoo kale tabarbaartani mutadawiciinta Sarkis Burco ayaa waxay ku soo bandhigeen fagaarahaasi wacyigelinta ciyaaro kala duwan kuwaas oo ah ciyaaraha qalamarrogodka ee caanka ku yihiin kooxdani intii aan deegaanka joogay ee aan soo marmaray waxaan ku arkay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin digadii xoolaha tii dadka qashinkii intaas oo isku meel yaalla oo dugsiguna ma uudahayo mid kale aabo waxa loo baahan yahay in cuntada koor iyo kadiba la farxasho in weelka wax lagu cuno ama wax lagu cabana la daboolo in marka musqusha la isticmaalo faraha lagu maydho saabuun ama wate farahala wagar war waxaad soo wadawadawa aqoontaadi iyo waxbarashadaadi ma farxalba isugu soo biyashootay aabo waa waajib horyaa hooyarku dhallaankii hooyadii dhamada furay kaga dhige yaa adduunyada ninka waarada dhigayso sida yar baanu sidanaa oo aan rushanta salaamaad ku tukanaa waa maxay farax halka naga maqanay aabo miyaad xishoonayna aabo ka awow ka awow ilaa xaawiya aadan afdheer taa madaxeediyo oo malaanu dagayno bullaalaanu aroorniyo oogadaa sare mooye baraagaha laafsaariyo durdurmaan ooqon uu smiir baanu cabayno aawaynooda ahaa waynamayo kulanayne kalowraha aragtooniyo daacunmuu naasiibo ambaba aan ku idlaanno ajadaan dhuranaynay aabihiidul carbeediyo abwaan baa idisheego marka uwa farbuugo wadoon suguleeyo ay afkiisa bartaan bay aabahoodiyo hooyey af lagaada ka sheegay aqalkay ku koreen agabkay ku dhaqmeen dhammaan waa uraya uf shit I'm sorry waxaana dhaaf cudurka shoonbiyoodka waxaa la iska ilaalin karaa in iyadoo cuntada ka hor iyo kadiba la faraxasho kow iyadoo dadku ay isticmaalaan musqul ama suuli laba waxaad gartay maaha inaanu dadku ku saxaroon meelaha bannaan saddex in marka la soo iibsado khudradda cagaaran ee suuqa laga soo iibsado in la iska meero waaya in hooyadu marka ay cuntada diyaarinayso ay saabuun ku faraxato haddii aanay haynina dambas sax soo waxaad garatay maaha haa doktor intaa yar ayaa loo baahan yahay inaad deegaankeenin gaarsiiso isku soo wada xooriyo waxaa loo baahan yahay wacyigelin weyn oo ku aadan ilaalinta nadaafadda waqti roobaadka wa Khalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Bro.